subaxdii hore ee saaka ayay si rasmi ah magaalada Boorama uga abaabaxeen dufcadii koowaad ee dhalinyarada gobolka Awdal uga qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran ee dhawaan laga bilaabay guud ahaan Soomaaliland. Ardaydan ee dhalinyarada ee saaka gobolka Awdal ka soo xigtay ayaa ku sii jeeday xerada toobarka ee darar weyne, waxaana ay qayb ka yihiin barnaamijka shaqo qaran. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda saaka ka qayb galaysa barnaamijka shaqo qaran ee ku sii jeeday xerada toobarka ee darar weyne, waxaana ay cabreen dareenkooga. Anigu magacaygu yahay Saleeban Xuseen Aadan, waxaana gudoomiyey ardayda jaamacadda Cermuud, ahna wiilka u sarreeya imika shaqo qaran. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u tagaysa shaqo qaran ee soo dhameystay muddada. Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi hadalo sabootinaya ducaya dardaarana intaba isugu jira halkaasi ka soo jeediyey duqa degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Kulley waa sida ogtihiino marka taabar la gelayo waa hawl adag, runtii waa hawl albaabka u furaysa ma tii madaxnimo. Madaxnimadiinni bay maanta tala albaabka u furaysaa runtii. Waana hawl uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi runtii. Waana arrin aan u arko jaanis. Aynu doonayno inaynu kaga hormarno dadka hadduu Ilaahay dhaahdo. Ciddi Ilaahay ka qayb geliyo waa cid ka nasiib badan kuwa kale ee kaadhay kuwa kale wax rajaynaya inay iyaguna ku xigi doonaan runtii. Waxaan u arkaa inay tahay jaanis la kulanteen ahay naga beerdareynina. Dowladda iyo dadweyne iyo degmadiinaba iyo gobolka Awdalba waa la tartamaya gobollada kale oo dhan waa la raray. Mutacallimiintiinaas waa kuwa berrina bedeli doona ee dalka la doonayo mas-uuliyaddeeda inay qabtaan. Waana idinka muuqataa runtii akhlaaqada iyo in aqoontiinana in badan oo aqoon u leeyahay. Waan garanayaa inay aqoontii ay ku hagi lahaayeen ummadooda inay leeyihiin hadduu Ilaahay dhaahdo. Waa waaya aragnimo, waa jaanis. Waxaan leeyahay ha la tartamo gobolka guul soo hooya. Dadkii ka yimi gobolka Awdal waxay ku suntanaayeen wanaag iyo akhlaaqad. Waa in la yidhaahdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa inaad hagtaan gobolka Awdal. Marka hore waxa lagu xaman jiray waa aqoon iyo xirfad. Marka gobolka Awdal inaad soo jiidaan sumcad iyo wanaag waad ka rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waana idin sii ducaynaynaa niyad qabaad ku tagaysaan. Waana idinka warhaynaynaa, waxaana rajaynaynaa maanta la idin xidhayo tababarka hadduu Ilaahay yidhaahdo ka gobol ahaan inaan idiin nimaadno maamulka annagoo dhammaystiran hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Sannadkii 1980-kii waxaan ka mid ahaa ardaydii shaqada qaranka loo qaatay ee ka baxay dugsiga sare ee First July. Waxaan macalin ka ahaa dugsiga Shacab Gareeliska ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Dhammaan waa la kala qaybiyaa markaa shaqaalaha. Sannadna waxaan ku soo jirnay xarunta Xalane, waad maqasheene garoonka diyaarada ee Xamar dhinaciisa ku yaalla, oo aanu sannad dhan oo habka ciidanku u shaqeeyo aanu barananay. Markaa nasiib baad u yeelateen maanta inaad ka qayb qaadataan iyadoo ay bilow u tahay xukuumadda Soomaaliland shaqo qaran. Waxaan leeyahay gobolka Awdal ha ka muuqdo gobollada kale, hadday tacliin tahay, hadday akhlaaqa tahay, hadday tahay sida dadka loola noolaado, waxaad dhexgalaysaan bulsho fara badan oo ardaya. Marka arag ku suntan wanaagga ayaa nagu tartaadaya. Si kastaba ahaatee, ardayda kale ee gobolada kale ee dalka ee ka qayb galaysa barnaamijka waxaa sii sabootiyey markii ay ka anbabaxayeen magaalooyinkooga barasaafada gobolladooda. Balse barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali marnaba saaka laguma dhex arkin sabootinta ardaydani ku sii jeeday xerada toobararka ee darar weyne. Taasi beddelkayga waxaa ardaydani sii sabootiyey islamarkaana deegaanka garaya cawl sii gaadhsiiyey maayirka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Wa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga ee Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.